أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي عاد نوقع سبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka duurnimo ee calan sida media waa duurnimo ahad oo qodob xasaasi ah ino soo socdo fadlan nala joog 4 sano ee la soo dhaafay inta uu xilka hayay dhagar qabe maxamed abdullahi farmaajo waxyaabaha lagu xasuusan doono mustaqbalka dhow iyo kan fogba ee kali taliya dhigiyab maxamed abdullahi farmaajo laga diiwaan geliyay waxaana qodobada ugu horeeya ku soo qaadan doonaa ilaa dhowr qodob halka kuwa kalena aan marka la soo gudbin doono hadii alle idmo kali taliya maxamed abdullahi farmaajo wuxuu duulan qaawan ku qaaday taariikhda markay ahayd 4 September 2017 Colonel Cabdikariin Muuse Sheikh qalbi dhagax oo ahaa halgamaa Soomaaliyeed oo kamid ahaa ciidamada xoogga dalka mas'uulkaani ayaa laga soo afduubtay magaalada Gaalkacyo waxaana lagu wareejiyay dawladda cadawga ah ee Itoobiya ujeedada uu ka lahaa kali taliya ina farmaajo waxay ahayd inuu dawladda Itoobiya ugu helo taageero military iyo mid siyaasadeedba laba kali taliya maxamed abdullahi farmaajo wuxuu amar siiyay xukuumadda xasan cali qeyre in liiska argagixisada lagu daro ururka xaqudirka ONLF waxaana lagu daray liiska argagixisada 6 September 2017 kali taliya maxamed abdullahi farmaajo wuxuu duulaanka siyaasadeed ee uu ugu horeeyay ku qaaday taariikhdu markay ahayd 17 September 2017 hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame wuxuuna amar ku bixiyay in la soo dilo hogaamiyaha xisbiga wadajir shirqoolka cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame lagu qaarajiyay waxaa ka qayb qaatay xafiiska ra-iisul wasaare xasan cali qeyre iyo kusimihiisa xafiiska agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka nisa cabduqaadir maxamed nuur jaamac nasiib darro waxaa duulaankaasi argagixisada ahay ku geeriyootay shan dhallinyaro ahayd oo ilaalo u ahayd hogaamiyaha xisbiga wadajir oo aan waxba galabsan mas-uulka loo xil saaray inuu soo dilo hoggaanka xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame waa taliyihii ciidanka booliiska gobolka banaadir jeneraal saadiq cumar xasan saadiq john isku daygii dilkii qorshaysnaa ee uu amarkeeda uu bixiyey dhagar qabe maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu ku dhammaaday fashil alla dile ayaana dhinto cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame oo uu ka badbaaday afar kali taliya maxamed cabdullahi farmaajo wuxuu duulaankii siyaasadeed dhacdadiisii labaad ku qaaday senator cabdi xasan cawaale qaybdii taariikhdu markay ahayd 30kii December 2017 duulaankaasi ujeeddada laga lahaa waxay ahayd in la dilo senator cabdi cawaale qaybdii waxaana weerarkaasi hogaaminayay taliyaha ciidanka booliiska gobolka banaadir ee markaasi ahaa saadiq cumar xasan saadiq john isku daygaasi qaarajinta ahaana wuu fashilmay shan kali taliya maxamed cabdullahi farmaajo wuxuu ka shaqeeyey taariikhda markay ahayd 9kii abriil 2018kii in sifo sharci darro ahi ku dhisnayd cagajugleyn iyo keliga taalisnimo uu xilkii guddoomiyaha baarlamaanka ugu qaaday maxamed cismaan jawaari si kastaba ha ahaatee qaybta labaad ayaan soo dayn doonaa haddii alla idmo taa oo lagu xasuusan doono mustaqbalka inta uu nool yahay iyo marka uu geeriyoodo kali taliya maxamed cabdullahi farmaajo السلام عليكم مانتا او اي تاريخ دو تهي تدبية طبانكا بيشا لابية طبنا دي سندكا لباكون يو كوب يو لباتن وحاو مدحوينها جمهورية دا فدرالكا سوماليا مدن محمد عبد الله فرماجو و كولن غاره ليا شي مدحوينها دالكا تركيغا مدن رجب ديبا اردغان كولن كاس او كوقب سومي جوي آدو حيساب بدن او ولال نماله ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horeynba waxa uu dhigiisa uga mahadceliyay
سودوينتا ديران اوفيدي وحسيدو كلا وغم هاد عليي غربسينتا دولد نيمو اي تشوكتدا دولد تركيو اي لغرب تاغنت هاي دلكينا صوماليا iyo sida dawladda Turkiga ay nooga taageertay dhinacyo ay ka mid yihiin dhinaca amniga dhinaca dhaqaalaha iyo COVID-19 ka oo xilligii adkaa lagu jiray ay dawladda Turkigu ina barbar istaagtay madaxweynaha Turkiga mudane Recep Tayyip Erdogan waxa uu isna dhankiisa madaxweynaha uga mahadceliyay sida dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay isugu duuban yihiin una horumarinayaan dawladnimada Soomaaliya isaga oo ganacsatada Soomaaliyeed ku adkayay uguna baaqay inay dalagyada kala duwan iyo khayraadka dalkooda u suuq geeyaan dalka Turkiga si uu kor ugu kaco dhaqaalaha dalkeenu labada madaxweyne waxay guud ahaan ka wada hadleen qorshayaasha sidii loo dardargelin lahaa xiriirka walaaltinimo ee labada dal ka dhaxeeya iyo iskaashiga iyo taas oo ay ugu horeeyso dhinaca amniga horumarinta dhaqaalaha wax soo saarka waxbarashada iyo caafimaadka iyo mowaadiic kale oo culus oo labada madaxweyne ay isla soo qaadeen markii kulankoodu uu soo idlaaday maanta oo Jimco ah waxa labada madaxweyne ay wada oogeen salaadii Jimcaha halkaas ay ku duceysteen waxana ay hoosta ka xariiqeen in xidhiidhkan walaaltinimo uu yahay mid soo jireena isla markaana ay la sii dardargeliyo oo la horumariyo waxaa sidoo kale maanta ka bilaabmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga meertadii saddexaad ee shirweynaha iskaashiga Turkiga iyo Afrika kaasoo lagu bilaabay heer wasiir dhinaca dawladda federaalka Soomaaliya waxa uga qayb galay wasiirka arrimaha dibadda wasiirka waxbarashada iyo wasiirka beeraha iyagoo halka ku soo bandhigay doorka dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ka ciyaarayso isku xidhka Afrika iyo Turkiga waxa kale oo aan ognahay dawladda Turkigu inay Soomaaliya ku leedahay safaaradda ugu weyn ee adduunka taas oo muujinaysa xiriirka qotada dheer ee walaalnimo ee labada dal ka dhaxeeya shirkaas golaha wasiiradu ay galeen waxa la iskula jeexjeexay isla markaana lagu soo bandhigay qorshaha lagu wada shaqeyn doono shanta sano ee soo socota waxana la isla gartay in la dardargeliyo isla markaana kor loo qaado hawlihii hore ee wada shaqeyneed ee wada soconaysay sida dhinaca amniga dhinaca waxbarashada dhinaca caafimaadka dhinaca maalgashiga iyo mowaadiic kale oo muhiima oo ay ka mid yihiin horumarinta arrimaha bulshada horumarinta beeraha arrimahaas oo dhan waxaa la qorsheeyay habkii labada dhinac ay uga wada shaqeyn lahaayeen shanta sano ee soo socota madaxweynaha jamhuuriyadda inta uu ku sugan yahay dalkan Turkiga waxa uu kulamo duceedyo la qaadan doonaa madaxda iyo hoggaamiyasha ka soo qayb galay shirka iskaashiga Turkiga iyo Afrika waxa sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu uu waqti ballaaran siin doonaa jaaliyadda ballaaran ee Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan dalka Turkiga isaga oo la qaadan doona culimada jaaliyadaha ardada dhammaantoodba kulamo kula qaadan doona inta uu halkan joogo waxa uu dhageysan doonaa dareenkooda iyo sida ay ula jaanqaadeen dalka aan walaalaha nahay ee ay ku nool yihiin madaxweynaha waxaa kulankan kala qayb galay wasiirka arrimaha dibadda mudane Cabdisaciid Muusa Cali iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka mudane Maxamed Cabdullaahi Ciise iyo sidoo kale safiirkeena inoo fadhiya dalkan Turkiga mudane Jaamac Caydiid waad mahadsantihiin dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.